madaxweynaha dalkaas afghanistan ashraf ghani ayaa warar oo dhac ah oo soo baxay sheegayaan inuu ku guuleystay aqlabiyadda codbixinta ee waddankaasi ka dhacday. madaxweynaha xilka haya afghanistan ashraf ghani ayaa sidoo muuqata ku guuleystay shanta sano ee labaad ee ku salaysan natiijooyinka horraa u ahaa ee lagu dhawaaqay axaddii doorashooyinka madaxtinimada ee lagu muransanaay ee waddankaasi ka dhacay sebtembar. madaxa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkaasi ee IEC ayaa soo saaray natiijooyin hordhac ahaa, kuwaasi oo dabar dheeraaday kadib shir jiraa'id uu ku qabtay magaalada Kabul, isagoo caddeeyey in Ghani uu helay 20% codbixinta oo tirada codbixinta ay dhiibteenna dadku ay ahayd 1.8 milyan oo ruux. mas-uuliyiinta doorashada ayaa markii hore ahaa in ay sii daayeen natiijooyinka hordhac ahaa October 19, laakiinse eedeyba musuq maasuq oo musharaxiinta dhankooda ahaa ayaa ahaa ururku ay sii deyn waayeen codbixinta la dhiibtay iyo sidoo kale natiijada la kala helay. waxaanu ku dhammaynay howlaheenna daacadnimo, mas-uuliyadda, daahfurnaan, ammaanad iyo geesinimo, iyo sidoo kale ixtiraam, iyada oo codbixinta dalkaasi ka dhacday ay ahayd mid guul ku soo dhammaatay, ayaa yiri Nusratani oo carabka ku adkeeyay arrintaasi kana tirsanaay ururka guddiga madaxa bannaan ee doorashada waddankaasi ka qabtay ee IEC. madaxweyne Ghani ayaa bogisa Twitter-ka ku shaaciyey inuu khudbad u jeedin doono axada dambe si uu ugala hadlo natiijada hordhac ahayd ee doorashada, waxaana uga mahad celiyey qaranka sida ay ugu dulqaateen hawsha ay qabteen. laakiinse Cabdallah oo si degdeg ah u diiday arrintaasi ayaa sheegay inay tahay mid khiyaano ah natiijada ugu horreysay taasi oo sheegay inay hurinayso walaaca laga muujinayo natiijada kasoo baxda doorashada, taasi oo la sheegay inay musharaxnimada waddankaasi Afghanistan ay saameyn ku yeelan karto. natiijada kama dambaysta ah weli waxay qaadan kartaa 7 inay soo baxdo. kooxaha kacdoonka ah ee waddankaasi ayaa diiday in ay wax wada hadal toosa ay la yeesheen dowladda Afghanistan, iyagu oo diiday in ay sheegeen inay tahay dowladda waddankaasi mid si sharci darro ah hay-adaheedu u shaqeeyaan oo ah in ay soo saarayso qabashada Mareykanka ee doorashada waddankaasi ka dhacday Afghanistan.